baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyay mooshin ka dhana isku dhafka ciidamada maamul goboleedyada dalka. Wariyeena arrimaha baarlamaanka Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaa warkan ino faahfaahinaysa. Kulankani oo ahaa kalfadhigii koowaad kulankiisii tobanaad oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shirgudoominayay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ayadoona ajendaha maanta uu ahaa warbixin laga dhageysanayo guddiga difaaca baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga difaaca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Farale ayaa warbixinta ka hor akhriyay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u fiirinayaa in xilka dadka Soomaaliyeed uu islaabo maamul goboleedyada loo dhisay maamulka ciidamo ay ku agaasabaan amnigooda lana kala saaro aan isku dhex milmin ciidanka xoogga dadka Soomaaliyeed xuquuqdu leeyahay iyo waajibaadkiisa iyo xuquuqda goboleedyada iyo maamulada amnigooda xuquuqdu leeyihiin inaan isku dhex milin oo la kala saaro sida uu qabo qodobka 54 dastuurka jamhuuriyadda oo annaga aan ku waafanino in muxuu ahaa lagu dhaqmo dastuurka mar kastaba oo baarlamaan cusub u yimaado isku dhamaanaya waxaa la keenaa madal lagu baabirinayo isu lagu garamarayo axdiga dastuurka lagu gaaranbarayo oo wareegtinka la soo saaro waxaas wixii jira aalihii jira lagu garamarayo marka sidaa darteeda ayadoo tabatiran waxaa inoo akrin doonaa xogayaha guddiga waa soo jeedin taalada waa arrin muxuu ahaa u baahan in muxuu ahaa xildhibaanada ay ka fiirsadaan oy ka qeyboo ay ka fikiraan waa asaaskii ummadda Soomaaliyeed waa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waa wixii ilaalin lahaa dhammaan suuriyadoodimaha dalka aan amalaynahay xuduudas qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa iyagana aragtiyadooda ka dhiibtay warbixinta ay soo gudbiyeen guddiga difaaca. ilaalinta midnimada qaranka iyo madaxbannaanida dalka ayuu ilaaliyaa. Baarlamaanku ma ilaalin karo, xukuumadda ma ilaalin karto, waxaa midnimada iyo madaxbannaanida dal ilaaliya inaan dibaddana looga soo duulin gudahana fooda intay ku kacdo aan dalkaas ugu xuduudin waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrintan arrin khiyaano qaran oo khiyaano qaran oo muhiim ah oo la jibiyo iyo kala qaybin ciidanka la kala qaybiyo dalkoo la kala qaybiya ay walaliyihiin dal hadduusa ciidan laheyn dal ma noqon karo. Khiyaano qaranna waxaa ka hubsamo dacwad baa ka ato ka ogo arrintan ma aha warbixin oo keliya waxaa ka kumi doona dacwad lagu soo oogo dadkii mas-uuliyiintan lahaa barayaasha baarlamaanka dalkan in loo soo jeestay oo loo qashaday dadka mas-uuliyiinta ay ka saaran doono shacabka ay soo deertaan inay yihiin baraha shacabka inay muhiim tahay markay laga dhigin in la yihaahdo maanta Soomaaliya 18 kun oo ciidanaha loo samaynaa oo dowlad goboleedyada ka imaanay oo 3 kun loo qaybsanay oo xuduudaha federaalka ku ekaanay oo awooddooda iska yaranaya iyagu inay adeejiyaan dalkan iyo amnigiisa lagu ogey yaa xasiloonidii iyo amnigii inay soo celiyaan lagu ogey haddii calaqabsadayaa dalkan lagu ogey inay difaacaan. Ciidanka waxaa lagu bilaabay 18 isku dhafan oo ciidan qaran oon ciidan beelahay ha lagu bilaabo ha la daayo hadday wax ka qaldayihiin waxaa la soo jeediyey ha la saxo oo ha loo yeero oo aynu xog helo. Ugu dambeyn ayaa waxaa shirka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muday. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Soomaal News TV, Muqdisho.